معالي حبيب قلن كدق لي راهدو تو مخو قادن يا دول نما كجري دول نما حدي لي سارو دول عيبان كبيره وحانا كو عوانينا هذيقا وحي احيد مالين اذاب مالنتي نلو شيغي انا شقه يساق بحنو وحان وحي انتحان كقلي اردني كونفور كاها انا واه وحباري وحي كقلن جبين ها اردي مو دعين تي درمي قمو قنيسو ما حاشق لي ساري وحانا كو عوانينا هذيقا وحي احيد مالين اذاب مالنتي نلو شيغي انا شقه يساق بحنو وحان وحي انتحان كقلي اردني كونفور كاها انا واه وحباري وحي كقلن جبين ها اردي مو دعين تيدرميغا موقنايسو maxaa shaqadeega saaray ee waxa rayna ka hadlo madaxweyne waxa leeyahay jeestadii 1997 aad dhigaysay ayaa wadnaa maanta sababtuna kaga dhigay ee lagu yiri ka baxa shaqadana waxna qaban karaa maahan ee macali xabiib qalin ka dhig la yiraahdo taa muxuu qaadanayaa ee dowladnimaan ku jiray dowladnimaan haddii laga saaro dulna ceeban ku biiraa xagee baan aadaynaa taa ee waxa weydiinayaa madaxweyne waad ogtahay waxay macalimadu tahay mid aad ku soo shaqaynaysay macalin nin walba oo maanta madaxweynaha kani ka ah wuxuu soo noqday macalin sida macalinku waa hogaamiyaha dhabta ah ee waddanka ka jira nolosheygii maanaan bannaan bixin waxaana soo martay wasaaradda waxbarashada xil ay macalimiintu $100 ku shaqaynahayeen maanteena waxay taagan yihiin heer ay $300 ku shaqaynahayeen wax yar haddii la yidhaahdo macalin shaqadaadii ka bax mushaar malihid waxba ma tihid waa ceeb maanta macalimiintana waxaa naga dhiga macalimiin imtixaanka ilaaliyeen ardayda imtixaanka galaysa waxaa ka mid a ardaydanadii sideen ardaygii aan waxbaray imtixaan ula galaa sideen ardaygii aan waxbaray maanta imtixaankiisa ansaxay aan leeliyanayaha soo bilow mana afacayso waxaan u sheegayaa madaxweyne arrinteena ha ka aamusin meelaad uga aamusna ma joogno halkan waxaan ku sidnaa macalimiin aad u sharaf siisay waxaa shahaashoodka u siisana waa qiimahooda iyo sharaftooda iyo cizayntooda waxaa naga mida macalimiin dowladdii nabadda ahayd ee siyaad barre ee xalana training ka qaatay macalinkaa fartin jirka ama kontan jirka ah khibradda iyo cilmiga aan ka waayay 25 jirka maxaa xaabinahayo waxaan u sheegayaa macalimiinta dhan iyo wasaaradda waxbarashada waana la dulmiyey dulmiguna wuu kala duwanaaye waxay maraysaa in macalin maanta la dulmiyo aadana waxumahay afkeena ma aamusaayo banaanbaxeena ma joogsanaayo meel aan ku xariirana ma lahan wasiiradda markii dambe ay loo diiday inaan shaqada ku laabano maamulayaasheena waxay naga soo saareen shaqada waxayna nagu dhaheen wax xaquuqa ma lihidin bannaanka u baxa taasina waxna qabata ma lahan bisha sebtembar mushaar ma lihin qof aana kugu sheegay maxaa shaqada laygaga saaray absentis iguma dhicin arday maan dhibaataynin maxaan ku mutaystay waa u baahana inaan ogaado waxa kale wasaaraddu u sheegayaa ay macalin iyo dadka ku jiraada shaqada waa naga saarteen lakaan un sidaa kuma istaagayno ilaa cadaaladdeena ummadda islaamka oo dhan ay ogaato waa taagnaan doonaa waxaana aad uga xumahay wasiiraddeen intay nala kulantay inay nagu balan furtay laamahooda baan u sheegayaa maalin baa jirta la is-xisaabinayo oo aada waxba qahadan doonin maya weligeen heshiis kuma shaqaynin waxyaaba cajiib kale waxay ahayd fariintana ka mid ahaa macalimii waa fasaxantiin imtixaan soo gala contaractigi rca baa dhamaaday anuu contaracti ma gelin $300 contaracti ma gasho maalin baa shaqaynayay waxaa go-aa mashruuca anuu mashruuca xooga ma qusay mashruuc maana gelin dowladda iyo wasiiradii wixii mashruuca gala ayaa idhaheysaa anagu cadaalad baan rabnaa macalimiin shaqaynayay baan nahay dhigoodana halkaa ku shaqaynaya maanta anagoo ka shaqaynayna iskuulladiina la ka soo saaray maalinku lagu yiri bannaanka u baxa waxba umalihidiin waxaan u baahanahay madaxweyne adaa waddanka ugu sareeya inaad hadasho arrintanna aad ka hadasho u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka daha balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah